barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibrahim Geedi ayaa maanta kulan ballaaran la yeeshay wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley kulankaasi oo lagu qabtay xarunta gobolka Gabiley isla markaasina ay goobjoog ka ahaayeen maayirada kala duwan ee ka howlgala degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley barasaabka gobolka Gabiley oo gooreen baa hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato horumarka wasaaradaha ka howlgala gobolka iyo degmooyinka kala duwan ee gobolkani hoos yimaada isoo ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhinaca horumarka ee gobolka isla markaasina u ballan qaaday inuu la shaqayn doono isagoo ka codsanay inay la sameeyaan la xisaabtan isla markaasina uu isagu la samayn doono wasaaradahaasi ka howlgala gobolka la xisaabtan waxaan suuqiyay waxa weeye inta qorays barasho sida loo sheegay idinkuna baahiyihiina deegaanka Hiideysane waxaan doonaynaa 15 casharina feerka wasaaradda kasta la soo bixiso baahida ka maqan iyo meesha kaga maqan tahay iyo si haday maareyn kari weydii wixii ay qabatay oo ayadana aan ugu bino dowladda sare dowladda dhexe alaabo oo leenahay waxaan waan qabanay waxaasina way naga dhiman yihiin dabeetana wasaaraduna inay soo gudbiyaan bishii walbana halkan si joogta ay diyaar loo wacayimo degmooyinka ayagana maayirka magaalada Gabiley Shacaib Maxamed Muuse oo ku hadlaya afka maayirada degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley ay isna hadal kooban halkaasi ka jeediyay ayaa sheegay isla markaasina ballan qaaday in si ballaaran ula shaqayn doonaan maamulkan cusub ee loo soo magacaabay gobolka isagoo tilmaamay in guud ahaan ay diyaar u yihiin soo dhaweyntiisa sidoo kalena kulankaasi maanta uu ku weeliyay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casre iyo dhammaan howlwadeenada kala duwan ee ka howlgala maamulka gobolka ayaa gabagabadii waxa halkaasi hadal ka soo jeediyay isku duwayaasha kala duwan ee wasaaradaha ee ka howlgala gobolkaasi iyagoo ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan dadaalka iyo horumarka ka socda gobolka Gabiley waa Nimcaan Dheeg Gabiley